الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. أن وحا إنه إن شاء الله تعالى وحي سورت قلقة المامي دورنا حديث النبي عليه الصلاة والسلام مولاي هي المؤمن يألف ويؤلف ولا خير في من لا يألف ولا يؤلف وخير الناس أنفعهم للناس. حديث كاسي وإمام الدار قطني صاحب الضياء المختار ابن في الايام ساروريين شيخ الالباني السلسله دي الصحيح وكتل مامي حديث كان النبي عليه الصلاه والسلام حكس فين قفك مؤمنك يا نوع عويي قفك مؤمنك ايوا مد لو سو هرتو اسناد دتك اي سو دويانو اني كهنين يعني وقف دقنكيسا يا اخلاق ديس ay keensanayso dadku inay ku soo hirtaan oo ku soo ururaan. Dadka badh ayaa dad aan dadku jeclayn oo aanay u imanin, amase markay arkaan isagoo soo socda ay ka weecdaan, ama aan golahu fadhiyo aanu ahayn golo dadku ay ku soo hirtaan, ama meeshu deegaanka ku yahay aan cidina usoo qasdinin. Laakiin qofka mu'minka buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam waa qofkaasi dadku ay ku soo hirtaan ee dadka soo dhaweeya ee soo duma iyaguna ay soo dhaweeyaan. Kadib buu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Waa gobolka aan xadiidka rabna caawa inaanu sharaxno. Wa khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka wax u khayr badan buu nebigu yidhi. Dadka waxa u khayr badan, anfacuhum linnaas, ka dadka ugu nafci badan, ugu waxtar badan. Qofka mu'minka ahi meeshu joogaba waa waxtar. Saa awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dadkaba waxa ugu fiican qofka dadka ugu waxtarsan, waxtarku iyo qofku waxa uu qabanayo oo la tilmaamayo inuu qofka muslimka ahi uu yahay dad oo dhan qof anfaca. Lama laha wa anfacuhum lilmu'miniin lama odhan, xadiidka u fiirso, wa anfacuhum linnaas baa la yidhi. Waa dadka qofka ugu waxtar badan. Isla xadiid labaad oo Jaabir laga warinayo imaamu muslim soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay man istataaca minkum an yanfaca akhaa falyafcal. Marka ay sheegsheegeen cid wax dadka ku akh akhridaa inay jirto oo wax ku tufta, ayuu nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam man istataaca minkum an yanfac akhaa, qofka idinka mid ee awooda walaalkii inuu waxtaro falyafcal, ha yeele buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaba nafcigaasi nafci dunawiyana wuu noqon karaa, nafci ukhrawiyana wuu noqon karaa. Qofka waxtarkiisu, dadku inta badan waxtarka adduunyay jecel yihiin, laakiin waxaa ka mudan waxtarka aakhiro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa bini aadamku dhammaantii inuu khasaare ku sugan yahay in alle soo reebay mooyaane. Walcasr ina alinsaana la fii khusr ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Rabbu samaawaat baa dhaaranaya, markuu dhaartay kadib ayaa ilaahay wuxuu leeyahay ina alinsaana la fii khusr. Dad aayaddaa u fiirsato, marka hore waa qasam iyo dhaar baa lagu bilaabay, marka labaadna waa jumla ismiya, marka saddexaadna inoo xarfi tawkiidaa lagu daray, marka daba
شناادنا ماحين دهنا لام با لو دره انت اسو دمي اللغه العربيه وادوات التوكيد بيدها وح مركا تربط اناد ادكايسو او سنتنس كاسيدا او ادق اي لو شيغي كراد او شيكتو اي الله هو شيغي سبحانه وتعالى الهي انت دارتي بو وخليه ادنه انسان كقفك لا يدها خسارو كسغي وح كستو ياي يا لغا سو ريبا يا لغا سو ريبا وحال لغا سو ريبا بس الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر كوافر صفة لغا هلي إيمان لغا هلي عمل وراكسنا لغا هلي حقنا دردار ما صبر كريسو دردار ما حق يا صبر كريسو دردار ما يعني وقف دين تنكو عمل فلي دتك كالنا دين تقارسيني وحيدا دان قفك الداعي دتك الدين توقي يرى وأنفع الناس أينما حل وقفك وحتر وحتر غبضا ملك استو جوغبا مثلا الرسوش أيام بيضو ودتك كوادي بن آدم كحق وقي يرى ودتك كوادي اسكود يدتك إن النار كبد باديان ودتك كواد دتك ويرين اي جنة وهر سيدان سيدا اوغاد يغا وانفع بدن اخري ادون بمبادئ دتك انفع سي كان هذين القران كان يرو فيرسنو سورة دا قران كما دا ليدا سورة يوسف سورة دا الله سبحانه وتعالى وحو كغا ورميا نبي غاسي نبي يوسف ليدا قصدي سيو دمايسترن وصورة قرآن أما ماشى قرآن قصة كاملة وصاور درارين مع تفاصيل هاي قرآن كقصار أرد وحنو قد لأن مركا ما ليرو كم من قصة دين انت المامنو نبي يوسف وحنو قد قف واحترا محا عدين ايو احتر كيسا انت ان الملك لبتقين دم بيانو لهين بالقو قادة دبتنا حبسو قلي إلهي وحليه ودخل معه السجن فتيان لبا ويل أي حبسك الله قالي لبا دي ويل وين رياضين مدو حكو رياضي سوى خمر توجين أيو سمين أيا منا يساقو خبس مدح كسيدة وشن بركع عنيا نبي يوسف نا علم الرؤية دا إلهي بابا ري سبحانه وتعالى رؤية دا صيد الله فصيره رؤية دا يفسر كدوا علمي رؤية دا مر ومن الشيطان مرنا ومن الله سبحانه وتعالى تمن الله وجزء من الوحي رياضة نبطه مركا إما إني تهي سيدا دو أرك تواري تأويل بو باهنين لكن إن بدن إني تأويل بها تابا الله أركا كتأويل كو باهنين قد يصيب المفسر أو المؤول وقد يخطئ وانو أصيبك روانو قلدمك را وددتك ددتك واقوم بدنا نبي الصبح يمرق فريست وصلاة الصبح يورن ترى ورحلة يا الرياح كي وانو فسرة دبيت الناس حبدوا حشيش ترى وحياة أركان دبيت نو فسير ترى ما لندم به صبح باني وحشية أبي بكر بايدي له رسول كسيو بلاني كمان تيجي وده أنا وان فسرة أبي بكر بفسر كورن غاقي مرق فسري أيون نبي كورن أخطاء تواصبت إن واد قرته إن واد لويدي باليري إذا أدعو أبو بكر بلواي يعيد كلمين إلا واي كرتو فصر كواس كمعروف على كل حال نبي يوسف أنبياء يده تود ووحي إلهي ووحي يده نبي يوسف ريادي واركي ويلشا سير ريادة ياركين وحي إلهي نو فصر لكن ما شأنه قد لأنه وحوينا يده كبكبه ده إنا نراك من المحسنين بإلهي سقو محبوصة أي وحي إلهي وحن أرقناه إنا تهي قف محسنة قف إحسان بدن قف دتك هجاتية إنا تهي أيانو كمر خاتك عينا بيلي إذا نسقوا محبوسة أي محسنها ومحابستة يدتك إنه لحدني وأنا أقول شيء خير كلا كفى إذا وها قف محسنة سود وينية وها كراتك جرن كرتها ولا الذي سي قدك كردي اي دبا تنك قدتكي اي الهي بدبادي برد دنباي ويا مادين او وضا هذا النحمري وكي ولالكي كلاهري
دبتنا وحي يدهدين يا أيها العزيز إن له أبا شيخا وحليه يا أبا وين وعينك هسيوك ونوسودا إنا نراك من المحسنين بي ومرخاتك عياني إساقو قرن ييني كوي قدك كرديهين أي هدنا إياق وحي ومرخاتك عياني المحسنين هاي وإياق وين بضن أصم فلي وإحسان سميي وهن وحبابا وقيسن دي هن وحبابا بلايني مر لباد ظلمين ايينا لهايين كان يري هدو وحضي مدهي ولا لهايين وكهر رئيه توقع هابا إليه سيقيه هرتاقي إن يسرق إن يسرق فقد سرق أخو له من قبل ولا الكيس يهرت توقعها وأنا يوسف قال الله هدلا إياه نكي بان تاسك الشيقية هدنا وحي وقا مرخاتك عياري نساقو محسين يا هيسدان ولا دغمي إسلا النبي يوسف دين قصة دي سمال كلكة المام نص دحات إسقى حبسك كتيرة والظلم كحرا والدم بأن كعذانين لقو قاضي والناقة مرمرسية وسمائيين ويشتكيين وولي بالحري مركي أي أم وقطي بقرك إنه يهي نما وحب جيسنين مركي أم وقطي كدب سقراط كتل مامي ayu cadaatay nabi yusuf inaan waxba geysanin ayu hadana xireeyagoole warka laga sheegsheegay guriga boqortooyada iyo waxa si loo ilaabo isaga aan ka iska saaro oo isagu xabsiga ha galo xabsigu galay isagii ay dulmiyeen xabsiga ku xidna ayaa boqorkii riyooday boqorkii markuu riyoodayna haashiyadiisii dadkiisii buu sheegay riyadii oo yiri ya fasiraya وهي إذا دنا ضغط أحلام قرن ما ينبى ليدي رياضة سلوا فصره ما قرن كرينه أخيرا لابد إننا والرياضة وفصري ومدنا ويلي وبحد أنت مدنا يلي هذا وبحد ما يصير كي بحي قرمو أيوه حكولي ورب البقر كا واحد حصوصي ساكيس كيجي إذن بالله ما هستاد أنا ما يشوف سكيتش رأي بالحصوصي مركي وحاشية دي بقر كي يمليه يموابو سكي اللابي نبي يوسف بابط قالو سكا قلا كيبا حصوصتي مركي سويلة حبسي قهو حجوغا ننفي عنو ريوي كفاصرة بقر هداد درتو ونكا اي درتين عن اتقو ريادة دي فاصر بالو هلية تاويل كيدا والا قران دورا مركي داتي كالا ريادي قران وايام بيولي بلارة اتقو soo fasirnay waa u yimi waxay dhaadeen boqorkii riyadan buu arkay yuusuf ayuha sadiiqu aftina fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun waay u sheegteen warkoodi waxaad nooga warantaa bay dhaadeen toddoba saac oo naxnaxsan oo toddoba engegan cunayaa iyo toddoba saabuulo cagaaran iyo toddoba kale oo yabis ah engegan nooga waran bay idhaahdeen adiga hadda inta boqortoo ay ku xidhato dowladiyo haddana ku dulmido ay ku yidhahdaan riyo noo fasir maxaad odhan lahay wardo iska tagay waxba idin fasiri maayay ila meel ilaabay kugu haystaane weliba waxay intaa ka sii daran haddaad ogtay riyadu inay sheegayso inay jabayaan maxaad yeeli lahay yani chabaya nabi yusuf mu oranin war galatiinay dhaafa mu ku oranin war waa nimankii dulmiye waxba idin fasir ma iska taga mu ku oranin intaanan idin fasirin xabsigeega si daaya mu oranin horta keyskeega ka warama e bilash shagaan waxba kale ka codsan waxna samaynin ayu riyadi u fasiray ولي بوحو شاقي خطة دي وكبة بادلة هيد وضعك مصر مركاسي ودي قناي شان إيا طبان صانو ندام كارنق علي وضعك سي كبة بادي كرابو نبي يوسف كورما عولي تضبا صانو وبرواقا بايدن صوما ريسا تضبا دا صانو وحيا بيرتان وحا عنايسان مياني وحا كالسيدي دا كايدو قولي حتى بانينا todobaad asana sanad walba barwaaq u noqon raashin fiican baa idin go'i doona waxa aabeeratan inta yaraa cuntaan mooyaan inta kala kaydiya
todoba sannadood kaydkiinu ha socdo. Waxaa ka dambayn doona buu yidhi todoba sannadood oo abaar ah, wa aan waxba idin bixi doonin. Toddobadaasi waxaa cunaysaan wixii aa kaydsateen toddobadii sannadoodee hore. Kadib waxaa iman doona buu leeyahay caamun fiihi yugaasu nnaas, sannadaa barwaaqaysan doontaan. Horiyada wixii loo sheegay waxay ahayd toddoba iyo toddoba sac iyo toddoba sac, ama toddoba saabuul iyo toddoba saabuula. Hadday 14 ahayd sannadka 15-aad xagguu ka keenay? Culimmadu yidhaahdaan dee haddii toddoba barwaaqaa la sheegay oo toddoba kaloo abaara la sheegay, dee waxa ka dambeeya waa inuu noqdaa sannad barwaaqaa, ilaa haddii kale waxaa la odhan lahaa 8 abaaraa ku xigaysay. Nebi Yuusuf markaa wuxuu u sheegay 15 sannadood khitadii ama balaankii waddanku uu kaga bixi lahaa abaarta iyo dhibta buu sheegay. Waxna kama dalbanin, waxna ma weydiisanin. Waxay tilmaamaysaa qofka muslimka inuu yahay qof waxtara. Waxtar buu yahay hadduu dhul gaalee joogo iyo hadduu dhul muslim joogaba, hadduu dad muslima la nool yahay iyo hadduu dad gaalaa la nool yahayba. Waxtarkiisa koowaad oo ugu muhiimsani waa inuu dadka naarta ka badbaadiyo. Waxtarka koowaad waa inaad dadka diinta u sheegtid, waa inaad dacwo ugu yeedhid. Waayo qofka noloshiisa adduunya ta aakhiraba waad badbaadinaysaa haddaad jidka quman tusto. Waxtarka labaadna wixii adduunye aad tari karayso ama caqliyaad ku kordhin karayso waad ku kordhinaysa. Muslimku gaalkao dhan isku mid maaha. Gaalka muxaarabka aad dagaal iskula hortaagatiina dee goob dagaala joogtaan waa masalo, laakiin kaa wada degantiina aan dagaal idinka dhexaynin in wax la taro lama diidana. Saa ugeed buu Nebi Yuusuf gaaladii xidhatay ee uu la deganaa waddankaa dadka ku nool oo dhan si uu u badbaadin karo ayuu u sheegay khutadii ay ku badbaadi lahaayeen. Bale waxaad garan kartaa xadiidka Bukhaari warinayo, markii muslimiintii Maka joogtay gaaladu ay dhibtay, aada dhibaatadu ugu badatay, ayuu maalintii dambe Abubakar is yidhi hijro dhulka Xabashada iyo meelahaas ka qabo, Maku ka baxa meel Barkil Ghamaad la yidhaahdo. Markuu marayo ayaa waxaa la kulmay Ibnu Duqinah nin la yidhaahdo. Ninkani waa odaygii qabiilo qaarra la yidhaahdo mushrikiina, qabiilo gaaleed ayuu yahay sultaan ama ugaas ama caaqil waxaynu sheegno. Ninkii baa wuxuu ku yidhi Abubakar buu gartay, war Abubakar ow ayna turiidi ya Abubakar, buu xagaad ku socotaa? Abubakar wuxuu yidhi akhrajanii qawmi, tolkay baa isoo saaray Maka kamaan baxeene, tolkay baa isoo saaray, dabeetana waxaan rabaa dhulka Ilaahay inaan iska socdo, Rabbi caabudo, saayix inaan noqdo. Saayixa waxaa la yidhahdaa berigii hore waxaa jiri jiray dad cibaado isaga baxo safra oo meel ay u socdaan oo gaari aanay jirin, iska dhaqaaqow. Waxaan rabaa buu leeyahay inaan saayix dhulka Ilaahay ku noqdo oo Ilaahay carigiisa ku caabudo, oo iska tagay le tolkay isaar buu leeyahay. Ibnu Daqina wuxuu ku yidhi Abubakar oo adigoo kale nin la saara ma tihid, macquul maaha yacni Abubakar oo kale in la soo saaro, waayo in lagu saarana ma aha, inaad adna iska baxda taasina sax maaha buu leeyahay. Sababtu waa maxay? Fa innaka tuksibu almacduum wa tasilu arrahim wa taxmilu alkal wa taqri adayf wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Wuxuu ku yidhi adigu waxaad ahaan jirtay dadka aan waxaysan qof wax siiya, waxaad ahaan jirtay dad nin qaraabada xidhiidhiya, waxaad ahaan jirtay qofka culus nin culayska ka roga, waxaad ahaan jirtay nin martida soora, waxaad ahaan jirtay mashaakil oo dhan nin dadka uga gargaara. Abubakar markaa maxaa lagu sifaynayaa? Qof naaficad bulshada ku dhexahayd baa la leeyahay, qof waxtara oo bulshadu waxay u baahan. Ninkana waa nin gaaleed, kama waramaya aakhira iyo dadkaad hanuunin jirtay kama waramayo. Isagu wuxuu wax ka waramayaa waxtarkii adduunyo. Saa daraaddeed wuxuu leeyahay war nin tolka xidhiidhiya oo masaakiinta wax siiya oo dadka dhibta ku timaada dhibta ka qaada
oo martida soora oo nawaa'ib ilxaq oo dhan dadka ugu gargaarabad ahayd. Saa daraaddeed nin la bixiye ma tihid buu leeyahay. Ibnu Daqina weedha uu ku leeyahay Abibakar waa weedhii Khadiija ay u daliishanaysay Nebi Maxamed nebinimadiisa. Khadiija radiallahu canha markii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigu ku soo degay koowaad wuu cabsaday, isagoo cabsanaya buu guriga yimi oo le iddada iddada oo ay ka Khadiija markaa waxay tidhi wallaahi laa yukhzika allahu abada, ilaahay baa ku dhaartee inaan rabbi weligaa ku hoojinaynin. Nebi Maxamed haddaad tahay balaaya arki maysid bay leedahay, waana waxyigii ugu horreeyey, waayo maxay sidaa u leedahay, dhaqankiisi bay ka warrabaysaa. Intaan Abibakar lagu sifeeyo kale ku sifeynaysa, waxay leedahay waxaad ahayd nin qaraabada xidhiidhiya oo dadkan waxaysa wax siiya oo dadka dhibta ku timaada dhibta ka qaada oo martida soora oo wareeggaasi sameeya. Qof wareegsanna wahal jazaau lixsaan ila lixsaan, di qof wanaagsanna alle subxaana wa tacaala dhib ma tusiya bay leedahay. Idan ama Abibakar ha noqoto ama nebiga ha noqoto calayhi salaatu wasalaam, waxaa loogu tilmaamayo inay dad waxtara bulshada ku dhex ahaayeen oo mid waynu isla qarsano dee diin inay dadka ugu yeedhayeen oo aakhiro oo ah wax muhimka ah, waayo adduunka wax kastoo aad ku soo mara waa wax yar. Adduunka waxaad joogtaa waa 56 sannadood, marka cimrigaaga la eego nololeed waa inta inaha ugu yar bay ka mid tahay. Si aakhira tegi oo aan laba dhimanaynin, qofka aakhiro sababtiisa ilaahay kugu badbaadiyaa waa kaaga nafci badan yahay dunida ciddii wax ku tarto dhan, waayo dunida waxay ku tareen waa wax 60 sano un lagu badbaadaabay ahayd, haddii bay wax weyn ku tareen. Laakiin qofka aakhira ku badbaadiya waxaad ku badbaado kuu sheegay ama kuu tilmaamay ama ku tusiyey, noloshaadii dhabta ahayd buu badbaadiyay, cadaab ilaahay buu kaa badbaadiyay. Nolol aan dhammaan lahayn ayuu khayrkeeda ku tusay, shirkeedana kaa badbaadiyay. Idan qofka muslimka ahi waa qof dadka inuu badbaadiyo aakhiradooda iyo adduunkoodaba ku dadaalaya. Nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii u shaqeeyay waxaa ka mid ahaa wiil yaroo yuhuudiya, wiil yaroo yuhuudiya ayaa nebiga shaqaalihiisii ka mid ahaa. Dabeetana maalintii dambe waxaa loo sheegay wiilkii inuu xanuunsanayo guriga aabihii uu jiifo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu soo baxay, dabeetana gurigii wiilkuu yimi, wiilka madaxiisuu fadhiistay, wiilku aada buu xanuunsanayaa. Marka nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu arkay inuu sii socdo, aslim buu ku yidhi, waryaa wiilow war salaam. Wuxuu ka cabsanayaa nebigu wiilkaasi intuu gaalnimo ku dhintay inuu cadaab gala dee. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, war salaam. Wiilkii markaa aabihii buu eegay, aabihii baa wuxuu ku yidhi atii Abalqaasim maqal, wuxuu nebi Maxamed kuu sheegayo. Yuhuudda iyo dadkii waqtigaa noolaa nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu nebi cid waliba waa garanaysa, laakiin dana iyo masaalix kale iyo wax kaloo ilaashanayaan bay u diidanayeen. Waxaad ka garan kartaa kuwii ugu waaweyna ay kasoo horjeeday muxuu Abu Jahl. Abu Jahl culamaa taariikh waxay soo naqliyaan inuu lahaa reer Banu Haashimi anagu waanu baritami jirnay, laba qabiilo loolamaanu ahayn, waxbay bixiyeen waxbaanu bixinay, kanbay sameeyeen wax waloy sameeyeenba waa la samaynay buu leeyahay. Nagamay badinin haddaan reer Banu Makhzuum nahay, nagamay badinin reer Bani Cabdimunaaf kani ama reer Bani Haashim kani nagamay badin. Ilaa markii dambe sheegteen buu yidhi nebi baa naga mid ah, haddaanu anagu nebi weyne buu yidhi wallaahi baa nankooda u rumaynaynay. Abu Jahl wuxuu naarta la galay qabiil buu difaacayay, soo reeruu difaacayu naar galay. Reer Hebel hadday nebi heleen buu leeyahay anagunaanu nebi weynay, kooda raaci mayno haddii aanan nebi helaynin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa inuu nebi yahay dee mucjizaadkiisii baa muuqday, dhaqankiisii baa muuqday, akhlaaqdiisii baa muuqday, waxyiga ku soo degayaa muuqday, cid waliba waa garanaysoo aragtaa inuu nebi yahay. Laakiin masaalix kale dadku markay masaalixda ilaashanayaan, Hiraqal boqorkii la odhan jiray markii looga waramay nebiga calayhi salaatu wasalaam, tuwaraaqu diray nebigu akhriye looga waramay ee uu waraystay nimankii safarkee u yimi
oo 14 su'aalood ama 13 su'aalood weydiiyay ee background-kii nabiga oo dhan loo sheegay ayuu wuxuu yidhi sidaa aad sheegaysaan hadduu yahay halkaa aan fadhiyaa buu qabsan doonaa haddaan awoodana waan dhaqaaqi lahaa buu leeyo meeluu jooga haddaan tegi karayo cagihiisaan maydhi lahaa buu tilmaamaya dabeetana wuxuu isugu yeedhay xaashiyadii boqortooyadoo dhan iyo wadaadadii kiniisadda iyo wixii oo dhan buu isugu yeedhay wuxuu ku yidhi warrinkaasi wuxuu sheegayaa waa xaqa aan raacno albaabadana uu soo xidha meeshii uu kula shiray albaabad wada xidhay dana wuxuu ninkaasi waa xaq wuxuu sheegayaa aan raacno mar qudhaa la qayliyo waa la cararay be soo noqda buu yidhi idinkaan idin eegayo mowqifkiinu meeshuu taagan yahay dee kursigu waayayaa lana siyaasiyiintu diin la-aanta in badan kursigaa bada oo dad kursigaa ka riixmayso wuxuu is yidhi kursigaaga ha waayi marka hiragal wuxuu naarta ugu xagga gaalnimada ugu sii socday wuxuu ilaalinayay kursiga idan nebi maxamed inuu xaq iyo uu garanayay odagan yuhuudigii markaa inankiisii wuxuu ku yidhi yaraa aطic abalqaasim waxa uu kuu sheegaya aqbal dabeetana wiilkii yaraa baa shahaatay islaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku farxay markaa islaamnimada wiilkan yara wuxuu leeyahay alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar waxaa mahadle waan mahadinaya waxaana maanaya ilaahii kaa yar naarta ka badbaadiyey wiilkaa u shaqaalaa buu nebigu wuxuu kala cabsi qabay inuu naarta galo idinku kuwa idin shaqaalaa maxaa ku samaysaan wax diinta u sheegay miya leedi mise waxaad tidhaahdaan markay sii baxaysana sii baadh inta kalena ha shaqaysa yani material kunbaa ka fikirtaan waxay dadkeena badbaadisaan hadduu kaasoo horbaxo qof bini aadana oo gubanayo dab sudhanya maxaad samayn lahay waxaad isku dayilahayd inaad damiso socankaa maaha qof bini aadan oo gubanayo hadduu kaasoo horbaxo asaad bakhtiin karto waxaad isku dayilahayd inaad damiso qof bini aadam oo indhale hadduu kaasoo horbaxo god daba ku socda maxaad yeeli lahay meeshanoo dab ka shidan yahay labada indhoodna ula iyo uu kusii socda maxaad samayn lahay waad ka qaban lahay xataa haddaanad ka qaban karin waad qaylin lahay war ka joog ka joog baad odhan lahay waayo waxaad ka naxaysaa qofka bini aadamka inuu meesha ku dhaco kuwa naarta kusii socda waa sidaa dadkan aada arkayso ee gaalnimada kusii socda waa indhalaayiin meel adagna waa ku socdaan waxayd inaad diinta usheegtaan oo anfacdaan aakhiradoodii iyo adduunkooduba markaasuu anfacmaya wiilkaa yar nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dadaalayay inaanu gaalnimo ku dhimanin dabeetana intuu gurigoodii ugu tegay isagoo bukoo jiifa ayuu wax u sheegayay inaguna kuwii gurigeenna joogay baynu wax u sheegi kara lahanay kuwii gurigeennaba joogay daa inaynu gurigooda ugu tagnee ayaynu wax u sheegi kara lahanay idan ayuha alaxiba qofka muslimka ah waxaa la rabaa inuu qof naafica noqdo qof waxtara inuu noqdo muslimku inuu wax matare noqdo maaha inay idin meesha u timaadaan dadka jeebabkoodu inana baadhataan wixii lacaga inta gurataan inaa iska tagtaan dabeetana maaha muslimku kaa caalamulislaami duni maanta waddanka maanta muslimiin ugu badan niman tujaaroo muslimiin baa tegay inoo diinta u sheegay oo islaamiyey soo waddan indonesia la yidhahdo maydan maqal ama dadkan malayga la yidhaahdo waa dhowr boqol oo milyan xawaalay 300 oo milyan waddan muslim oo ka badani ma jiro waddanada muslimiinta oo dhan iyaga ugu badan maca dalik jihaadna laguma furanin cid kalena ma tegin waxaa la yidhaha niman tujaaro muslimiin baa tegay dabeetana nimankaa dhaqankoodii iyo akhlaaqdoodii iyo waxsheegoodii unbay ku islaameen idinku idinkoo tujaara maba idaa nimana idinkoo faramadhan baa timaadeen markaa lacagtii ka ururiseen ma u sheegteen markaa war islaama oo ilaahay diintiisa qaata oo qofka muslimka waa inuu waxtar noqdaa waa in wax laga faa'iidaa haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi weliba midna waa kuu sheegaya alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban maalan adigu maalintii mise salaadood baa tukan kartaa shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bis soo intaa maaha
waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. mid aan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, toban baa tukataa marka adigu. haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa lagu qoraya, laadaa sababay. maanta nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay ina soo gaadho. saxaabada maxaynu u leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. wixii muslim ka dambeeyo dhamma waxay shaqaystaan saxaabada gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. culammadii waaweynay, imaamu shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhammi isaga miisaankiisay saarmayaan. idan qofka muslimka ahi qaab labaada uu cibaadaysan karaa jiro ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay, man dalla calaa khayrin falahu mitlu ajru faacili, ninka dadka khayrka u tilmaama wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. haddaad wanaag dadka u sheegto in leeg baad leedahay, kee baa idiin roon markaa inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaasoo ajaro heshaan? inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaabaa waqtigeenna inta ugu badan leh inaynu ku bixinno. ajarku waa iska shan salaadood oo qalalan, waa nin badan ba ilaahay la xusin. salaadana waxaa la aqbalaa un intaad ilaahay ku xusto. nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamaya, qof baa tukada dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha thumunaha, wuu soo waday nebigu. qaar baa toban meelood oo meel leh, sagaal meelood oo meel leh, sideed meelood oo meel leh, waa la soo waday. idan isku mid ma nihin, mid baa 10% leh, 20%, 30%, qof baa inbuu ajar helaya, saf qurana waa ku wada jiraa. qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku ilaahay xusaya uu yahay. ajar la-aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogtay wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. aakhiro salaadii maa tuka lagu odhan maayo, lagu qabsan maayo, laakiin de qabsi qura kama hadlayna. waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helo. ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. waxaan leenahay markaa cibaadada mutacadiga ah ee gudubta oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. masalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaar aan faatixada aqoon, dee kuwa haddaad u dhigto aadna ajarkii baad helaysa. idan qof aan wax sheegi karini ma jiro, qof aan wax dhigi karini, qof aan dad waanin karini ma jiro. sidaa awgeed waxaan leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan. walidaalik buu nebigu calayhi salaatu wasalaam caliy bn abi aalib markuu u diray dagaalkii khaybar baa la galay, maalintii koowaad baa la furan kari waayey qalcado. waagii hore waxaa jiri jiray dee derbi weyn oo laysku soo wareejiyo oo magaalooyinku leeyihiin oo xeryaa dagaaladu leeyihiin oo waxaani leeyihiin, waan socotadu waranka kan sita iyo faraska kan watiyo waxaan oo dhammaanay geli karin in la burburiyo mooyaane. markaa meelihii qalcadaa waa la geli kari waayey. maalintii hore dagaalka laguma guulaysan, maalin labaadii laguma guulaysan, maalintii dambuu nebigu yidhi nin ilaahiy rasuulkiisuba jecliyi baan calanka u dhiibaya, raayada ayaa ciidanka hogaaminaya. dabeetana nebigu dadkii wuxuu yidhi calimeeye, waxaa la yidhi wuu bukooraysan yahay, ramad baa ku dhacay daaf u yeedha buu yidho, waa ugu tufa u duceeyey, ilaahay indhihii waa u bixiyey. dabeetana calankaa loo dhiibo, waxaa la yidhi ciidanka hogaami maanta adugu. cali markuu ciidanka hogaaminayay nebigu uu la dardaarmo. haddaad ciidan dagaal galaya la dardaarmayso, maxaad kula dardaarmi lahay? dagaalka si fiican u gala, meeshiinayaan meel lala idinka soo dhicin, socankaa umaaha janan ciidan wato, ciidan meel gelaya
qofka caadigii wuxuu kula dardaarmi lahaa mawaaxa, laakiin nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dardaarmayaa waxa weeyaan dadkaas inay badbaadaan buu jecel yihi, dadku inay badbaadaan ayuu jecel yihi. Sidaa awgeed buu nebigu wuxuu u tilmaamay Cali, waxaa laga yaabaa dadku dagaalka markay galaan haniimo iyo xoolo iyo waxbaa la soo helaya. Nebigu wuxuu ku yidhi lan yahdiya allahu bika rajulan waaxida, mid qura inuu kuu soo islaama wuxuu kaaga khayr badaya galacsaas xoolo badan inaad furataan waxa ka fiican buu nebigu leeyahay in qof quri diinta ugu yeedhaan oo islaamo. Saa daraaddeed dee dadka dagaalka laguma qaadan waxbaa loo sheegaa oo ka horeeya. Markaa nebigu wuxuu dareensiinayaa Cali ibnu Abi Taalib qasdigu inuu yahay dadkan in la badbaadiyo. Qasdiga koowaad inuu yahay maxay? Dadka in la badbaadiyo. Badbaadada dadkuna inay uga fiican tahay adduun dhammaantii xoolo la helay iyo waxaasoo dhan inay ka fiican tahay. Waxay isweydiinta leh marka oo u baahan dadka muslimiinta inay xoog uga fakaraan sidii cibaadadaada aada u badin lahayd ee ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisoo dhami kuugu ducayn lahaa. Sala nebigu wuxuu tilmaamayaa ina allaha wa malaa'ikatuhu wa ahla samaawaati wal ard xataa annamla fii juxriha wa xataa alxuut, ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo dadka samada waxa samada degan iyo waxa dhulka deganba xataa quraanjada buu nebigu leeyahay godkeeda ku jirta ama kalluunka badda ku jira la yusalluuna waxay ku sallinayaan, waxay ilaahay naxariis weydiinayaan ilaahayna uu dembigooda dhaafaya ayo calaa mucallimi nnaasi alkhayra, dadka qofka khayrka bara, dadka qofka samaha bara. Inaga waxaa laga yaabaa waxaynu samaynaynoo dhammi inay maaddo u badantahay oo xataa dadka khayrka dhigaya hadduu shaqo ka yara fiican helo inuu iskaga tagaa baa laga yaabaa. tenshankiina sii jeeda marka soo galo sheekhu. cala kullin, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa ilaahay rabbu samaawaati wal ard iyo malaa'igtiisa iyo malaa'igta tirada badan leh samada degan ama ciddii samada degan iyo waxa dhulka degan, ilaahay uu nebigu ka gaadhsiiyey habad namla udhaanjo god ku jirta ama kalluun bad ku jira kolay ku tahay, intaasoo dhammi inay ku sallinayaan ilaahay salligiisuna waa dambi dhaafu ku siiyo. Intan kalena waa kuu ducaynaya, rabbay kuu baryayaa. intaasoo dhammi maxay yay u ducaynayaan? Waa mucallimi nnaasi alkhayra. Xadiiska imaamu Tirmidhi baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Calaa mucallimi nnaasa alkhayra, qofka dadka khayrka bara. qiimaha intaa leeg wax dhigista dadka ama wanaagga dadka loo sheega ma inoogu fadhiyaa? Xataa kuweena dhigaya mise shaqo ka yara mushahar badan adaad hesho waad iskaga tegaysa? Yani waxayna waxaa laga yaabaa inay maadaun ku qiimaysantahay. haddii shaqada khayrka oo la dhigo meel lac ka yara badan aad helaysa inaad xaggeeda iska qabataa bay u badantahay. Laakiin qofka muslimka wuxuu ku xisaabtaa salaf al-umma qaar baa afartan sano ko meel u fadhiyay inay dad qur-aan u dhigaan iyo wax kasta samaysan karayay. le waxaanu maqalnay nebigoole calayhi salaatu wasalaam khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah, bimujarad inuu xadiidkaa nebiga maqlay calayhi salaatu wasalaam uu nebigu leeyay waxaa idinku khayr badan, waxaa idinku fiican xagga alle, waxaa ugu raganimo badan qofkii ilaahay kitaabkiisa bartay waxyigii samada ka yimi dadkana u dhigay oo gaadhsiiyey waxyigaasi. haddaba waxaan leenahay qofka muslimka nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu ku tilmaamay khayru nnaasi anfacuhum linnaas, dadka waxa u khayr badan ka dadka ugu anfaca badan leh, anfaca uu soo gaadhsiiyey
carabtu berigoodii jaahiliyada waxba iska akhri jirto, dadka ku tufi jirtay, ilaahayna waa ku bogsiin jiray qaar ka mid ah. Markaas ay qaar yidhaahdeen ilaahay rasuulkiisi waxbaan ku tufnaa dadka ehe, balka warraba bal ii soo bandhiga buu yidhi, ii sheega waxaa tuftaan, wuxuu yihi wixii bay u akhriyeen. Dabeetana wuxuu nebigu ku yidhi, mar haddaanu shirki iyo ilaahay kheyrki iyo la bariyo waxaa isku jirin, iska wada ku tufa hadday dadka anfacayso. Kadib buu nebigu wuxuu leeyahay, dadka waxa uu haddaad walaalkaa caawin karto, haddaad walaalkaa anfici karto, falyafcal, ha sameeyo ninkii walaalkii caawin karaa. Caawimadaad caawimaysa ama nafcigu taluu noqon karaa, aad siiso fiican, talo fiican ood siisuu noqon karaa, tilmaam aad siisaa buu noqon karaa, wax sheeg buu noqon karaa, wax siin buu noqon karaa, wax allaaliya, waxa dunida laysku anfaco noocu doonaya ha ka ahaadee buu noqon karaa. Wuxuu mar labaad noqon karaa oo kaa ka sii fiican qofka aakhiradiisa inaad anfacdo, oo ah inaad caqiidadiisa u saxdo, oo inaad cibaadadiisa u saxdo, oo inaad akhlaaqdiisa u saxdo, oo ah wuxuu aakhira iyo adduunba ku badbaadi lahaa inaad u sheegto. Marka kelmadda waxaan ku soo koobaya anigu dhankayga, hadduu nebigu yidhi dadka ninkaasa u anfac badan, ambiyadii iyo saxaabadiibana laga tilmaamayo dadka inay anfici jireen, fii dunyaahum wa fii ukhraahum, wixii adduunkooda ku saabsan iyo wixii aakhiradooda ku saabsan bay inay anfacayeen. Dadkiina dhulkan jooga waxaa laydinka baahan yahay xoogsiga lacagta qudh inaanu idiin muuqane, xoogsiga aakhira inuu idiin muuqdo, oo aakhiradiina inay u xoogsataan. Xoogsigii ugu fiican ee aakhirana waa inaad diinta xambaartaan oo faafisaan, oo muslimkana gaadhsiisaan, kuwaan muslimka ahayna ee gaadhsiisaan, oo ilaahay diinteedu diintiisu ay faafto, saasaad adiguna ajarka ugu badan ku helaysaa. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.